waxaan ininka lii dhiibi doonaa magacda xisbiga nii sugul sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa haddana waxaad iga qortay ni odhan doonaa wax weeji intaa magac xisbi aan nii soo sheegay afar ayaa meelba ka buuxa, meelba meelba aan xisbi ah wax xisbi la yidhahdaan buuxinayn oo shaqsi bini aadamna hadda u bato shaqsi iyo walaalihii qof kale ugu jirin badna qof kaleba la soconba waa xisbi buu leeyahay. Laakiin run ahaantii markaad doodoontid wax alla wixii kriteer iyo nidaam lagu yaqaana xisbi ahaan ma la xisbi. Marka waa nii soo sheegi doonaa kulka maxaa lagu xisaabi karaa oo lagu sheegi karaa waxaas waa xisbi maxaa odhan kareeda imika socda example haddaan nii qaato nii diyaariyo idhaahdo wallahi boos baa banaan qof baa loo baahan yahay waxaa laga dhigayaa maxaan ku idhahdaa directeur de finance ama chef de service département de finance. Kolkaa shirkad mari wasaaraddii financeka waxay soo qoraysaa qofkaa kandidaaga inuu yeesho intaasoo wax inuu la yimaado si loo qaato. Nibr ahaan waxay idhi qofkaasi waa inuu haysto diplome de economie haysto maitris haysto ama wixii ka sarreeya kow. Waxay idhi qofkaasi waa inuu experience u yeesho domainkan laba. Waxaa leeyahy qofkaasi waxaa leeyahy waa inuu casier judiciaire vierge. Intiinana garanaynay da'da yare casier judiciaire vierge garanaya waxaa weeye shaqsiga bini'aadamka ee shaqo qabanaya wuxuu tagaa sortiguu tagaa sortiga markuu tagana waxaa loo soo baaraa ilaa maxkamadda loo soo baaraa inuu qofkaasi dembi gelin waayo hadduu dembi galo casier judiciaire waxuu ku qoran yahay dekolka shaqadii looma diibin. Haddana waxaa lagu daro layidhi qofkaasi waa inuu ku hadlo faransiiska ingiriiska waa example waxaa nii qaadan oo afartaa shay ta kale waa iska caadi waa inuu wadan rejuutiya. Laakiin afartii muhiimka ee diplomkii experiencekii casier du judiciairekii iyo atu waxaabaa layidhi inuu qofkaasi af faransiis iyo af ingiriis ku hadlo perfectment. Haddaba dad badan baa kandidaa noqon doona markay kandidaa noqonayaan ay meesha imanayaan waa la weydiinayaa ma haysaa diplomkii maitrise ama plus doctorat economie u presenteria ma haysaa maxaa kura experience maleedo halkee kasoo shaqaysay meeshii baa la wareysanayaa casier judiciaire vierge dembi ma gasho clair ma yahay waa kan buu leeyahay ma ku hadashaa labadii af faransiis iyo waxa loo baahay ingiriis haabaan ku hadlaa qofkii uu soo dhigay waa kandidaa idiyaan. Laakiin markay dad yimaadiin aanan intaaba aan ahayn haddana kule waan ka kandidaa baan ahay waa wax naqli gelinde. Marka tabta waxaan nii soo wada waxaa weeye horta qof xisbi mucaarada jiritaankiisa iyo lesson de son existence waana sanoo dhaa muxuu xisbi mucaarada yahay muxuu qabtaa muxuu sameeyaa muxuu rabaa muxuu plaankiisu yahay muxuu programkiisu yahay wadartan xisbi erbeebe waad maqashee xisbiga kaloo mucaarada waad maqasheen kuwo waaweyn iyo kuwo yaryarba. Kolkaa xisbiga erbeebe garanoo taladiiba haya xisbigan kale muxuu isagu yahay yoolkiisu muxuu rabaa muxuu u jiraa muxuu taabi aqal iyo taablo ugu dhejiyey maxaan maqallaa hebel waa blizagi xisbiga heble waxaa weeji inuu maalin uu bedelo xisbiga talada haya uu maamulka dalka canta ku qabto inuu program politique leeyahay uu program politiqiisa ummadda ka iibiyo wilo waan jiraa waaka partigii waxaan baan haynaa anagu sadul raggan ay bebe sanbay u maamulayaan ay wax u wadaan anagu san baan u wadaynaa oon u hagaajinaynaa waaka waxaad programaad waa inuu contact ummaddii la yeesho waa inuu activiteyo sameeyo. Marka waxaan leh bal ilaahay alloha liin haaday bal ila eego ila sheekee eego baska dadka ay dadkay dadkan rabaan ay leeyihin xisbi baan nahay kale leeyihiin ay u baahan yihin waa annaka annakii haddaan runta u sheegin oo wax kale caddaynin waa dhibaato waa lasdaba caymaday waa lasjirjiiraya qofba qof buu kasii jira walista iyakoona abalkood ayba ahayn xisbiba ahayn oo kriteerka xisbiga ayna buuxinayn wax xisbi la yidhahdo xisb parti politique ayna buuxinaynba maqaamkii iyo arrimihii parti politique lahaa ayaa haddana buuqoogii qayladuu ka badatay hadday facebook soo galaa iyako shaqsiya iyakii baa kasii kala jeeda meel uma jeedaan. Kolkaa waxaan leh warbalukaad horta aan kala shaandhayno wixii xisbigan aan buuxiyan aan heego waxaan buuxin aan heego. Kolka anigu waxaan yidhi afar xisbi baa jira xisbiyadan nii soo sheegi doona xisbiga parti de positionga aanan waxba buuxinoo shaqsi bini-aadan iska oo le walaalahayo allah haduu allihiina yahay waxaad tihin dad personalité politique laakiin parti politique ma tidna parti politique critereka imaad buuxine ummadda meel ka fadhiista haddii kalena soo buuxiyo kaalaya. Kolkaa maxaa critereka lagu garanaya waa nii soo sheegi doonaa
in personality politics kan noqdaa la yahay caadi way barbar ba ku oranaya war waxana u soo maruurumaysa wad ka hadlaysa aliya soo in xarig baan la soo xiray da xarig adeel waxa waxa president party politics buu xarig ku siinaya may wuxuu ku oranayaa oo aniguna dagaal baan galay hubba qori baan qaato waa soo dagaaltamo nafteeda aan huro reerkiga lu baabiyo sama sameeyo sacrifice bo shaqadi baa laga yariyo war waxaasi ma cadaynayo xisbi party politics fu am program il faut des critères saadugu noqotay waa run waa dhici kartaa halgamaabaa tahay in disida baa tahay waxbaa diiday waan kugu felisteynayaa sacrificeka samaysay dhibta lagu geysa waan ka xunahay in laakiin run ahaantii maqaankii xisbi ahaan ma buuxin karayso dee waxaana waan iska arkaynaa deg haddana buuqaagii dadkii buuqooga ka batay marka taasi rabo horta ummadda reer Jabuuti inay la eegto oo ay maxaa ku yidhaahdaa aan isla eegno kadibna waxaan leeyahay waxaan leeyahay afar xisbi baa jira oonan maqaamkii iyo nidaamkii xisbuu lahaa aanan lahayn kuwaana maanta waxaan rabaa ina kuwaad heli doontiin ma raba inaan hebel hebel xisbigaa lahaado waxaan dii sheegi doonaa kriteerka baswarka maxaan ku dhahaa baasha shindada lagu sameeyo ayaan ku qaadaynaa xabxabad baan u qaadaynaa xabxabad baad eegaysiin inikaa garan doona xisbigaan u jeedo iyo dadkan u jeedo marka run ahaantii waad arkaysii baan u malayaa marka inta xisbi baa dheetaran waxaan ii dow haddoon waxaan ii sheegi doonaa kriteerada caddaynaya qofka inuu xisbiga marka tagu horse waxaan leeyay waa UDG waa xisbigii allah naxariise ninkii weynaa allahuma salla ismaaciil geed xareed allahuma xajalada ka waraabiya uu asaasay oo madax ka ah isaga rag kale madax ka hayan UDG oo labay u kala kacdaa UDG waxaa jirta mid ay gabadhiisii yar abdoobatay qaatay ay hadda baarlamaanka ku jirto ay albeerbees ka noqotay laakiin wax ilaahiya ismaaciil weyji waa yartaas UDG di way kala jabto xisbi ka UDG kala hadho oo Saciid Xuseen Roble uu isagu jeeb ku sii tuulayahay aniguna UDG president UDG baan okay ce sont choix waxa jirta PND guu labay u kala jabteeduna PND waa xisbigii allahuma naxariista haliyigii weynaa ee halgamaagii calanku soo halgamay ee aadan roble cawaale xisbigiisi uu kala jabay xisbi wuu joogay mucaaradku la joogaa xisbi ku kalena wuxuu la joogaa wuxuu ku yahay kookiiga fiidkee ku jirta iyo mbeeda ku jira oo mid iska duwaqsan baa madax ka kanna waxaa madax ka yaraan saaxiib maxaa jirta 60 la yidhaa okay waa PND waxaa jirta IRD baa jirta ardayda laba oo kala kacday ardayga waxaa jirta uu madax ka yahay aada cabduun iyo waxaa jirta ardayga kale oo qaasim axmed diini iyo daleeta trump ay yihiin iyo kuna waa arday kale waa laba arday waxaa jirta xisbi kale sidii oo ninkii kale halyeega qaaliga ahaa ee calanku soo halgamay uu cumar cilmi khayre madax ka ahaa iminkana la wareegay uu jeeb ka shaday ninka maxaa yidhahdaa saaxiibkee walaalkee maxamed rabaash oo qaatay waxaa jirta xisbi kale oo PDD ninkaana maxamed daawuud iyo xushiin baan daawuud barada waa PDD waxaa jirta raad baa jirta waxaa jirta imarte baa jirta waxaa jirta moodeel baa jirta waad garanaysiin hadda waxaa jirta xisbigan kale 11aad ma garanaysiin banaan nin sheego wax naga maqale waa xisbi dhalin reer Jabuuti oo 3 iyo 4 qof oo Beljik joogta sameeyeen oo ku jiro ninkii saaxiibkii qaaliga ee Pierre Robert Maxamed Xabiib iyo Samatar iyo Nasir Cali Xuseen waa rag wala qaali oo kartile oo halgamaaya laakiin xisbigan dibadda ka abuurmay oo Beljik ka abuurmay imisa ku jirta imisa ku jirin waxba kama faalloonayo waxaan ii samayn doonaa waxa weyd kriteerada aad qaadanaysiin aad ku eegsiin xabad iyo xabad baad ku shandhaynaysiin oo isweydiinaysiin xisbiga dooni ka bilaaba kriteeradu haddaba kriteerada laga doonayo eed ku eegaysiin shaandhada ama baswarka aad ku eegaysiin inuu xisbigan uu buuxiyey kriteerkii lagu yaqaana xisbi party politic waa oran karnaa xisbiga waa party politic haddaba inay kriteera nii soo sheegayo 7 ilaa 8 weji uma baahna nacam inay giddi wala buuxiyaan balliis muwayeenka dhaafeen inay muwayeenka dhaafeen si aanu dhahno xisbi waa xisbi bolitig xisbigaasi waa xisbi bolitiga odhanna marka allahuma salaam waxaan leeyahay hadda waxaad qaadanaysiin shaq barti qaata oo ku eega marka horese waxay isu odhanaysiin war xisbigan brisab qofka sheeganayaay ma jirtaa wax ka hooseeyo la shaqeeyo comité central ma jiraan imay gazab indishi ilayaan qaadan ma leeyahay ale kow
maleeyahay president uu leeyahay, waa anaka aragnay shaqsi kas waa president, war hadda president aha, laakiin ma leedahay comité directoire ama comité central oo kula shaqeeya, oo le vice president leh, secretaire général leh, trésorier leh, maxay le ma leedahay wey. Marka waxaan nii soo bixi doona kriteriyan shoogayo baraa xitaa xabidna ka buuxine, waa waxaan le kuwan xabidna wintaa ka buuxinenow war xisbi matiida shaqsi personnalité politique baatee qawd iyo bulbuug iska joojiyo naga daa jirjirka meel iska fadhiiso. Haddii ahayn ka oo dadaal oo sa kuwan kale samee oo xisbigaaga nacam wanaaji oo dad u doondoon oo lacag u doondoon foon u doondoon oo anex u sameeyo meel u samee laguma diidana waad karaysaa, waad samayn kartaa kuwanba barkoodbay sameeyen. Kolka xisbigaa doonaysay qaata oo marya maxaa hadaba gelaysa waxaa weyji number one waxa waa comité central. Ninkan madax isku sheegayo ma kugu jixigaan dad kaloo kula shaqeeyo la garanayo, maaha dad fantoma, maaha dadka nantiin kale yaac iyo retreat gareeyo adduun buur waheno meelaha iska jooga, maaha war dad xisbi ma jiraa dad kugu jiro hebel yebel loo garanayo ama dalkii ha joogan ama dibad ha jooga oo kugu xiga oo kooxda kula talisa kula shaqeysa xisbigaaga noolaysay hagaajisay u samaysa brojeyada iyo dariiqdariiq oo dilaacsa ma jiraan. Waa nibro aan waxa weyji waa comité central maleeya. Nibro deux maleeya siège ama annexion. Siège annexion maxaa lagu baahanya? Xisbiga waa inuu yeesho siège annexion, waayo xisbiga anugu madax baa tahay, comité baad leedahay, dadkaagii halkeed kula hadli, hawshaada halkeed ku firin, haddaan meel lahayn xafiis lahayn ama anegsada xaafada kule, haddaan jabuuti ku leedahay meel, haddana waxaad u baahantaa anegsana xaafada ku yeelatid ilaa district ku leedahay, shanta district tagtid ood ku leedahay waa ka biroogii biroog waa xafiiskii xisbiga XYZ wage oo kolkaa markaa tagtaa dadkaaga kula kulmi kula sheekaysan, waad u baahan tahay, waa necessité, waa critère loo baahan yahay inuu xisbigu siyaasi yeesho. waxaa kaleed u baahan tahay libertoo waxa weyje war xisbigana waa xisbigan madax ninkan brisans ku sheegayo ma leedahay dad militan mise addeeraan ma leedahay oo odhan karna way jiraan ama dalkii ha joogaan ama dibaddii ha joogaan weliba dalkii ha u bataan dalku dalku halkaa dadku dalkaasi u badayin waa halkaa wax isbedel ku dhacay taraan ku dhacaya waa ma leedahay dad libertoo ma leedahay dal site internet ma leedahay website ma leedahay ood waxaaga kusoo bandhigtay maxaa watan lagu baahan yahay siyaasku markaa dadkaaga la kulmaysay fast to fast human to human bilaad ilaa bilaad kula kulmaysay laakiin markan kale aad u baahan tahay wax weyji wixii wax noqday tan limariik internetkii baa la galay hawshii way sii fududaad kampaynga aad ku samaynaysay suletteraan qof iyo qof ku arkaysid maana tan kalena waad u baahan tahay imika horumar la gaadho waxaan ogolnay waqtigii in limariigan galnay waqtigii internetkan tagno website marka leedahay waxyaalaha activityada gelin waxaad soo wadaad gelin programkaagaad gelin waxaad ku tala jirtaad gelin waxaad qabateen baad gelin waxaad naga dhigan baad gelin dadkaad ku soo jiidan haddaad maanta leedahay boqol adeeraan bilaha dambena boqolkaa ka badato ayaad leedahay kolkaa sid internet ama haddaad sid awoodi karin ama qof kuu wado jirin kuu administrator kuu wada aada jirinba waxaad haddana page facebook ma leedahay xisbigaaba page facebook muley ay dadku la socdaan waxaad samaysaa activityeeda barkood waxaad tagaysaa bar weyley sid internet website beleyna ama waxbay leeyihiin waxa ugu dambeysa karaacinka ugu dambeysa wax abdid misajur lagu sameeyo setrain malheureux halkeed dadku sii dadku laashin dadka dibadda ama dad gudaha ku jira in numeriga internetka la socda waa dhibaato kolkaa waxaa dhi afar waa seed cinq waxaa dhi fond de fonctionnement e liisba kugu jirtaa caiska yar ee trésoriergaagu haayo xisbiga ma ku jirtaa kun iyo laba kun oo maalintaas ku timaadiin biyo baanahays ku iibsatay inad ku cagteen e liis minimum laba kun iyo saddex kun hadday ku jirinna waa dhibaato hadday intaabaad kari lahaa waa dhibaato waxaa hadana la doona waxa weyde waa programme politique programme politique ma leedihiin haddaad leedihiin halkuu ku jiraa halkee laga heli karayaa isagoo qoran ma jiraa oo dadka nagu yimaada xafiiskiina dad anexlin kugu yimaada u dhiibaysoolaysa waa kan programme politique uu ka duwan yahay karbideeda ku duwan yahay annagu sidaa dalkanaa maamulaynaa ma jiraa haddana ma jiraa ma ku soo talashaarjaysan internetko ma ku jiraa hadduu ku jiraan sida dadku heli karayaan ofrin karayaan ayaa eegi karayaan ininki iyo difrenceka xisbiyada dhexdooda difrenceko iyo difrenceka xisbiyadan iyo kan talada ahaayo waa wax la isweydiinay wey haddii oo ta kalena waxa weyji waa activitega maxaa ku yidhaahdaa suletteraan kolka xisbiga wa intaasaad gelaysid hadduu qofkaasi xisbigaad qaadatay kuu doona qaatan kule kuu doona qaata xisbigaad doona xy qaata waa adeegaysa war comité central ma leedahay war ma leedahay siyaasha
war ma leedahay militant, war ma leedahay site ama page Facebook, war ma leedahay font fonctionnement ku socdo, war ma leedahay programme politique ay dadku ay disponible u heli karayaan, war mas activité ma samaysaa teranka, ma ka samaysaa ummadda ma iska iibisaa. Waa yorkin waxa weye Britain aad bedeshay baad rabtay, laakiin haddaad weli waxba aad qabanayn waa dhibaato. Waxaan taa ku soo qaaday waxa weye warbaddii baan u fikirno dhaan war xisbiyada politika maxaa loo sameeyey. Haddaba waxaa inta badan lagu celin oo lalahaa markii USNT la sameeyey coalition gaas hawsha fiican qabatay. Waxaa la oran jiray coalition waxay u baaba'day horta problem inteer baa jira dhexdooda qabsaday problem ma. Laakiin waxaa la yiraahdeen bay ku soo duubeen dadkii wax garanayay meesha ku dhex jira waxay yiraahdeen warda coalition ga USNT Union pour le salut national waxaan u sameeyay bay yiraahdeen waxay propose ka weyn buu hayd buu camp in election ka qayb gasho. Sanabtii election markuu dhamaaday waa inay baabaadatay. Way aimka ugu weyn yoolka ugu weyn waxay inay election ka qayb gasho. Kolka su'aasha la isweydiinay waxa weeye war xisbiyadii parti d'opposition ga ee Djibouti joogo waxa u joogtiin ba mam election inaad ka qayb gashin ba hadday saatay kolka election u imaaday weydiin ama dhexdii isku qabsan waa ka qayb galay kama qayb galayno de markaa waxa iska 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 xidhin xisbiga bas ka xisbiga election u joogo hadii kale waxa weeye inaad activité maalinka sa aragna baa 365 jour ka sanadka waa inaan aqtano dhaqdhaqaaqad sameynaysiin ummadda inniku iska iibinaya inniku wax sameynayo kolka tan criteria-kan soo tiriyay xisbiyada nation sheegay waa 11 bihiin 11 ka xabaabad qaata 4 baana buuxin oo inta aan soo sheegay xabadna lahayn wallahi xabadna male comité central male siège male militant male kuwa dalka jooga dibadda jooga seed male fond iska badhaaf doorar ma haystaan waan ogahay dad dariil ogihiin weje programme politique male activité ee dalka qabtaan ma jirto marka inta baa haddii qaban maxay dadka daalinayaan oo inta soo jooga waa hebel brisa hebel baan brisa di parti x y baan marka walaalay waxaan leeyahay bar horta isku aan eegno xisaabtamno sheegno hadii ay yeesan tahay baari coalition lagu talagalay doorashada amarkay doorashadii dhamaateena halkii ku baabacday bar innikuna bar fikro su'aal isweydiyo innikuna maxaa tiin xisbiya parti d'opposition election u taagan haddii aad election taagan tiin electionadii waa imisaan soo gara martay intiina meesha joogtaba mala waxaa jirta in intooda badan ka tarwaan 10% intaasoo election baa soo joogteen barkiin ka qayb galaan barkiin ha boykotaanay ilaadiin ma aaminsani way jiray laakiin waa soo joogteen kolka kolku electionku dhamaado inaad hadda eclipse iska eclipsesiin baad iska socotiin oo iska socotiin oo baabacdiin xisbiga la xiray marka taasaan lay warbaran isweydiino hala sheekaysto maxaa ka ceenidin maalin dhiw haddaba sheeke yar baan ku helo waxay sheekada waxay ahayd balaas mililig bay ka dhacdo saddex nin oo xisbi baartii politiga fadhiyo ma wala fadhiyaan laakiin nin iyo miis buu fadhiyaa kolka dad aad u hibeeniyo jeclaabaa soo gara maroy war maanta waa ka raggii ma odayda islaameeshii ku dhigay raggii britainna bedin lahay dalka loo badbaadin lahayo hebel iyo hebel oo way ku soo qeyn way faaniyeeno bar innikaa nin baahanna yidhahda wallahi dalku maanta qirqir buu ku jiraa kartii ku jiraay in bal hawsha de maxaad gudiino maxaad soo gudiino maxaad samaynaysa marka nin meesha kamid a brisanka xisbi kamida ka yidhi war howlweed dambeysa dagaal weyn baa soo badnaayo noo dulqaato samir yeesho in wardahay dagaalka ma dhawaan baad samaynaysay mu kuyidho ma dagaal hub maahna ama activiteyo iyo soo socod iyo ummadaas ku keeno dariiqo soo saarayo maya buu ka yidhi dhawaan dhawaan bay noqon doontaa wax yar maa naga xiro electionka 2026 naga xiga bu raggii way yaabeen qolada waxay dhahaa election 2026 afar sana ku sokoysee afartaa sana maa iska aaminsanaanaysay war afar sana aday kula dheertay waa bri buu yidhi kolkaa 2006kii markaan joognay ee lahayn 2021 baan wacdana dhigi doonaa dadku wax dheer bay moodeen markii halooda kolkaa afartan saneed wax nila dheer wax dheer mahayna waa afar sano waa afar cishoon ka soo qaado markaasaan soo bixi doonaa iyo markaasuu ninkan talada haysan loo ogolay inaan hadalno wax dhidhaahno waa marka labada toddobaad ee kampanya ku kulo meesha fadhiyaasoo xisbi kale isma xaalada kai waranku kama qaban kalan haddii ay conditionga buuxini waayaan dajaa iyakii baa kala jabay ummaddii wax looma hayo waa election waxa la sugayo waxaan ilay maanta de electiongii ugu dambeeyay 2021 un haddaan qaadano dhawaada inkastoo nogaa intii hore waxba lama qaban kii dhawaan un haddaan qaadano ilaa emika
wax activity la sameeyay ma jiro. Waa run, waxay odhan doonaan dhibaatooyin caqabado badan ayaa noor yaalla. Waa run, caqabado way jiraan, caqabado badan way jiraan, obstacle way jiraan. Waa run, dowladdu dhibaato nagu haysa. Waa run, laakiin mas-uuliyad baad qaadeen oo xisbi baad tiraahdeen, xisbi politik baan la opposition, waxaan baan lahay baad tiraahdeen, innika afka soo saaray, innika shaaraci soo taagay. Haddaad tiri haddii aan dadka soo saaro dhibaata iman, war adigu dadka soo horkac, adiga komiteegaagu haddii jiraan soo horkac dadka oo hor dhaqaa. Intiinuba intiina badan waxaa tiraa xabsi baan soo galnay. Waa run, waan ni qaraynaa, dhibaatooyin baad la kulta. Waa run, shaqadaan liigi eriyo. Waa run, dhibaatooyin badan baan liin geysta. Waa run, laakiin afkiina waxaa ka tiraahdeen xalig iska deer dhimashaan diyaar u nahay inaan dalka badbaadino. Marka tiin baan liga rabaa. Afarta qofeed soo saaraysiin hadday jiro joojiyo inagu soo kaca dadka oo hor imaada, hor socda, dhaqdhaqaaq sameeya, tusa inaad jirtiin, ummadda isku keena. Inaad cabsootiin maaha, inaad cabsida inaad joogtiin, inaad dhiga waa iska fulisaa. Ana maanta xisbi baarti politik madax kamiyi, haddaan jabuuti joogana madax kamiyi, kolku waan iska aamusilay hadda dhibaato ma jirto. Wixii aan keli aan taanka activist samaynay maahayna, dee dad mara bisheen oo ma dhahdeen brisaaga hebel baana. Marka taasaan leh walaalaha bal dib ugu fiirsada. Kulley waan dhaleelayaa, waana jecel, waxaan ugu dinaad horta inaad kacdiin baan rabaa ood wax samaysiin. In kulley halkaan isku tag ka doonan isku tagayna ma jiro inaad timaadiin. In waanaad ogtiin xaaladu dalku mara niga warramayo, intiina badan oo dhex joogtiinba in la saasaysto, in wixii gebageba tahay, haddana wax qudhaatood samaynaysa ma jirto. Alla ilaahay waxaa u yar activity yar sameeya, waxsa sameeya, jimco jimco sameeya, waa xisbiga baartiraado dadka soo saaro, kolbateen ku hadlo, waxyaalo badan qabtoon, isagoon halmaliyo kale yahay, kuwa kalena maxaa nii diidana saas sameeya.